madaxweynaha Soomaaliland ayaa ka hadlay khilaafka siyaasadeed ee xilligan ka taagan dalka, isagoo faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha ay xukuumaddiisa kulmiye iyo xisbiyada mucaaradka ahi isku khilaafsan yihiin. Maxaa waaday aan isku qabanaa ee imkaan isku hayno ay fagaaraha shaqada ka cadaysay? Xisbiyada mucaaradku waxay fagaaraha shaqada diiday saddex qodob oo isku abuurahay ayaa haddana midwalba cilad la dhigay, mid walba cilad bay ku jiraan. Waxa weeye tobankii sano xisbiyada ka dhigayo waa sharci, maxkamaddu waa hurtay, waa qarqooda, laakiin doorasho ma dhigi karaa mar labaad. Saddexda horumar loo sheegayay ilaa baarlamaan sharci cusub soo qabay ururada la furaya ee kharashka ooraya doorashada madaxweynaha geli maayayaa in saddexda xisbiyood waa gelayna waa la furaya waa xisbiyo waa kuwaas oo shaqadu ma socoto. Ururada cusub arrintan waxaa hadda shaqa lahay maxkamaddu waxay aafurtay in marfuriya maxkamadda yay wuxuu kala qaaday yay wuxuu kala qabtay waxay wuxuu kala qaaday dad malaayiin muwaadiniin tobanka sano sugaayay oo yiri waa waqtigii xisbiyada fayaxa roof iyo qolal baarlamaan qolalta iyo wasqabsade u soo gudbiyay maxkamadda noo fasira qodob oo iyaga kiiskoodii laashay waxay u hubtay oo soo qaaday maxkamaddii waqtigii xisbiyada jooga waa la furayaa doorashadii dowladaha hoose ay isku dhufanaa waa ka saaray taas baa loo gudbiyay xisb waa dhaqaaqa xeeb u gurajay xisb waa rabas arrintaas aray walaaladii waxaa u furan inaan maxkamaddii fuudaan oo ay weydiistaan inaan u sharaxdo waxaa kale oo uu madaxweynuhu sheegay in xildhibaanada golaha wakiilada ugu jira xisbiyada mucaaradka ahi ay diideen ansixinta toddobadii xubnood ee komishanka doorashooyinka ee muddayn lahaa wakhtiga la qabanayo doorashada. yaa diideen taabaawaktigeeda in la qabto doorashada madaxweynaha waqtigeeda yaa awood u qaban kara sharciga butaal qofnagoowaya waxa mudeeyo waqtiga la qaaday doorashada madaxweynaha iyo doorashada booda waa guddiga doorashooyinka guddigii doorashooyinka oo dhexdeeda khilaafyado shaqada wasaar garaysay maqaba tagtay degdeg baan u soo laqo waxaa u diray baarlamaanka. Baarlamaanka wuxuu dooniya xisbiya xisbiyadu waxa ay diideen wuxuu gola waxa soo dardaarmaan xildhibaanadooda labada xisbiya mucaaradka waxa u badan baarlamaanka markii la dooniyay saddex nin baa lahay todobada xubnood marka lageeya golaha iyo marka la ansixinayo waxaa loo galaa guddi ka kooban baarlamaan hurdayaha oo guddida shuruudda ah waxay eegtaa oo iskaga imaysaa dadka xilka loo soo magacaabo dad u qaadna leeyihi da'da caafimaadka dembiga waxbarashada waayoaragnimada iyo imtixaanaha marka waa cidii sugoo magacoodeedoo kulayaalo waxay ahdeen qodobada iyo qodobadaasi jiray guddigii way sii dasay todobadii oo ay ka baxeen tijaabadii saddexda baarlamaanka saddexda xisbi mucaafadka ah xildhibaan suwargooyay waa hadhay oo diiday dhammaan waxay ahaayeen xisbiyada mucaaradka ah si waxa doorashada walaalada xisbiyada mucaaradka doonaya muddadeedii in la sheego hadday ka dhab tahay madaxweyne Biixi ayaa sidoo kale sheegay inuu mar walba diyaar u yahay sida ay isku qancin lahaayeen xisbiyada mucaaradka iyadoo laga wada hadlayo waxyaabaha la isku khilaafsan yahay. Waa intaas oo qaata walaalada waxay ka hadashaan
هذا ما أنت مدحوينها الصومالي لأن كتشيدي مناسبات كذا عضي حرادة در الروينة وما أنت الدفعة دي أفراد الشقة قرن كقلين شبين يسي أي كسو بيج ميسا حلو مال هذا جاري خلاف كسياسة هذا ورد حياة معارض كأي محافظ كا استلمر كان والنتيجة لأن كسور دمادين وذا هذا الله دي السعودية اللي بدر دينا هذا oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargeys ama xidig 2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland